هيئة مارينت موسيبوين كقرنك الصومالية دي صدمة هيا مانت مركلة ديگان كقرس بالي سيقارة واحدة أفراد دي حافظة ويدو دقموين كحمر جدا بيهو الوداق وحي قرقار أوخي بيسي سيدا حي تبان كون سقال بقل أوخي سو إسوكو جرا دانير براك عيال يكو نافاه ديگان كقرس بالي وحا قرقار لوخي بيه لبي تبان كون أوخي سهلك دقموين كحمر جدا بيهو الوداق قرقار لوخي بيه كون إسقال بقل أوخي qoysaska maanta gargaarkan afurinta ah ka faa'iideystay ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo u taagan caawinta iyo gargaarida bulshada Soomaaliyeed agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahre Cali Yuusuf agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Sodma ayaa ka warbixiyay gargaarkan maanta oo talaada ay sida caadada ahayd waxaan wadnaa hawlihii qaybinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan ka soo bilaawnay degmada Madiino waan maanta aan u geynay Mama Ugaasa Foundation aan geynay waxa kale oo ku xigay degmada Hawladaag iyo Xamarsho Jab ayagana sidoo kale laga soo qaybiyay oo intaba ahaayeen dad barakacyaala iyo dad disable ah waxaan ku soo qatinay oo ku soo gunaanunay deegaanka Garis Valley xaafadiisa 3aad iyo xaafadiisa 4aad oo aan ku kala qaybinay 7,000 oo qoys oo uu wakiil ka yahay xildhibaan Cabdullaahi Black iyo 5,000 oo qoys oo uu wakiil ka yahay Cornel Abdul Qadir Macallin Muqtar oo intaba si nabad qab ah noogu dhamaaday dadka halkan ka faa'iideystay dhamaantood waa dad u baahnaa raashinkan daruuriga aan keenay oo nooga yimid dowladda China waxayna ku soo aaday xilli bishii barakeysnay Ramadaan aan bilowgeedii ku jirno ayay ku soo aaday hay'adda waxa u qorsheysan haddii Alla yiraahdo in ay sii wado afurinta dadka tabaaleysan ee masaakiinta ah ee aan waxba haysan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe intaba waxa aan ka codsanaynaa in bishan barakeysan ee Ramadaan ay maaragtay dadka masaakiinta oo aan waxba haysan ay wax la soo gaaraan ka hay'ad ahaan annaga diyaar waxa aan u nahay wax Alla wixii aan hayno in aan dadkan boqolaalka kun ee daafaha magaalada Muqdisho ku soo qaxay oo ka soo qaxay biyo baxdadii ilinada iyo colaadaha ka soo qaxay in wixii aan hayno aan gaarsiino dhammaan hay'addu waxa ay ka turjumaysaa guud ahaan dalka Soomaaliya meel kasta oo ay baahi ka jirto in ay si nabad qaba ay ku geyso bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan joognaa degmada Hawlwadaag halkan waxaan maaragtay aan deeq gargaar oo ka kooban qamadi iyo timir aan ku siinay 400 qoys oo runtii naafa ah oo ah dadkii mudnaa oo maaragtay ah dad xaalado kala duwan iyo duruf kala duwan la nool annaga iyo maaragtay dalada naafada Soomaaliyeed oo iskaashanayna oo nolol jooga gudoomiye Cabdullaahi ayaan maaragtay runtii shaqadan aan wada qabanay dadkan runtii waa dad u baahan gacan intaan ka weyn oo maaragtay maadaama bil Ramadaan lagu jiro gargaar joogta ayaa ka warqab joogta u baahan hay'adda maaraynta masiibooyinka tabarteeda ayadoo kaashanaysa iyo maaragtay dadaalkeeda intaan ayay maanta soo garatay runtii intaan kuma ekaan doonaa wixii kale oo joogtaan ka dhigi doonaa maaragtay inaan soo noqnoqno ku dadaali doonaa waxaa kale oo aan saaki iyadana gargaar aan ka qaybinay degmada Xamar Jajab oo aan 1500 qoys ayagana aan ku siinay qamadi dadkaas oo ayaguna runtii dadka soo barakacay gobolada dad ku jira kaamoonka magaalada ah ayaga laftoodu ahaa dad xaalado kala duwan la nool runtii hay'addu maalmahan waxay ku jirtaa gargaar qaybin joogta oo maaragtay runtii kumanaan qoys ayay bishan gudaheed ay maaragtay ay si joogta wax u siisay ku dhawaad 10,000 ama ka badan ba aan marayna hadda qoysaska aan wax siinay bishan iyo bishii la soo dhaafay dabayaaqadeedii intaba ashalan joolasha kirdarsan TV Muqdisho fogaysiis farxad leh haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursadan oo lacagaha ugu dir eherkaaga iyo dadkaad jeceshahay. Premier Wallet.